وراي كتشوك اي دبا له له وريو كدلين اي دبا له له وروا ددقل اي دبا له له ودبار ديون وروا امحار اي دبا له له وروا كدبان اي دبا له له وروا كلق اي دبا له له مقالدي لاسعانود يا وهدا عيدن كاغو كسوغن يهاي يا وسيدا دومشدا عيدن كاغو كسو غلاي ee iyagoo dharcada ay ka dagaalameen ee dadka badan ay ku laayeen ee markaasii aad isku haysteen Soomaaliland idinka iyo Soomaaliland isku haysteen aakhirkiina aad la wareegtay magaalada horto waa inaad sideedaba aad dib uga baxdaa oo aad gacanta Soomaaliland aad ku celisaa Soomaaliland gacanteeda waa in aad ku celisaa sababtoo ah ma damaanad qaadi kartid ayaa lagu yiri amniga markaasii mandaqada iyo gobolkaasi ma damaanad qaadi kartid in ay marka wax nooga soo gudbaan amaba dano aanu gobolka kale nahay markaasii cid kale ay ku soo duusho oo aad ka yibisid ninkii Saciidani horta waxa kala kulmay meeshii waji gabax weyn ayaa kala kulmay waji gabax weyn oo aan waligii la kulmin ayaa meesha kala kulmay waxa la yiri laascaanood waxaad u celisaa Soomaaliland u celi ciidamadaadu ha ka baxaan gobolka Sool dib ha uga gurtaan salaamu allah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada saaxiibaya dhamaantiin ba goor walba iyo goob kasta qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah سعيد عبد الله الدني oo lagu amray in uu lascaano dib ugu celiyo nidaamkii Soomaaliland iyo sidoo kale Mustafa Cagjar oo u dabaaldegaya 6 sano guuradii Abiy Ahmed xilli gobolka galbeedka Soomaali galbeed ee City ay ka socoto dilwadareed loo geysanayo qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida soo dhawaada dhamaantii aan idinka daba geeyay ninkii Saciid Cabdullaahi Dani hoggaamiye goboleedkii oo waxa weeyaan qoorta la galay markaasii dabin qoorta la galay dabin buu qoorta la galay ninkii Saciid Cabdullaahi Dani ah sababtoo ah aan waxa lagu taagway warjoog warka joog warka joog ayaa looga tabagwaa warhay ka joog ay daba dhahdha waryuu ku dilin ay daba dhahdha warwaa dad qale ay daba dhahdha wuu dabaar dayuun warwaa amxaar ay daba dhahdha warwuu ku duban ay daba dhahdha warwuu ku liqi ay daba dhahdha markaa ninkaasi wuxuu u galay isaga oo ka cararaya ummadda Soomaaliyeed oo ka firdhanaya ayaa isaga iyo wasiiradiisiba waxay madax madax isugu dhiibeen nimankii la odhan jiray Ardul Xabasha ee waxa weeyaan markaasi iyo wayaanadii ayuu madax madax isugu dhiibay kadib maxaa qabsaday maxaa ku dhacay lama arag iyo lama maqal baa ku dhacday ninkii Dani ahaa markaas oo kala kulantay Itoobiya horta waa marka koowaad ee wadahadalkii u horeeyay ee ay galeen waxa uu markaasi kala kulmay in lagu xilo cilaaqaad ay la yeelato markaasi Itoobiya iyo heshiisyo iyo waxyaalo yar yar oo ay kala saxeexdaan sida qudaarta maaragtay waxa loo yaqaano qudaarta baradhada iyo basasha iyo wax noocaas ah oo ay Itoobiya inoo soo dhoofiso iyo sidoo kale qaadka iyo waxyaalo noocaas ah oo ganacsiyo yar yar u badan si loogu fuliyo waxyaalahaasi marka maaragtay isaga qandaraasyada gaarka ah loo siiyo ayaa waxaa lagu xidhay hal shardi oo weyn halkaa shardi muxuu yahay waxaa la yiri adigu horta gobolkan qalalaasa ayaad ka geysatay qas ayaad ka geysatay dagaalo ayaad ka riday waa marka hore dadkaagii baad laysay qalalaasay iyo doorasho qalalaasay wadataad gashay waxyaalahaas
وين وحويان اد اسكا جيرتا سببتو اه ميشن هدي وقلالاس كدحو انغا اي ارغغخسد نو سو غودبيسا iyo jabhadaha markaas ee dagaal doonka ee Soomaalida oo isku soo dhex dhumanaya magaalada Lascaanood ee uu hadda ciidankaagu ku sugan yahay ee uu sida dhumashada ciidankaagu ku soo galay ee iyagoo dharcada ay ka dagaalameen ee dadka badan ay ku laayeen ee markaas aad isku haysteen Soomaaliland idinka iyo Soomaaliland aad isku haysteen آخر كينا اللو ريكتاي مغالا دا هرطو وانا تسيدي دبا آد ديب اوغا بحدا او آد قعانتا سومالي لان آد كو عليسا سومالي لان قعانتا دا وان آد كو عليسا سببتو مادا ماند غادي كرتيد ايا لغو يري امنiga مركاسي مندقا دا ايا قبل كاسي مادا ماند غادي كرتيد in ay marka wax nooga soo gudbaan amaba dana aanu gobolka kale nahay markaasi cid kale ay ku soo duusho oo aad ka yibis ninki Saciidani horta waxa kala kulmay meeshii waji gabax weyn ayaa kala kulmay waji gabax weyn oo aan waligii la kulmin ayaa meeshii kala kulmay waxa la yiri Lascaanood waxaad u celisaa Soomaaliland u celi ciidamadaadu ha ka baxaan gobolka Sool dib ha uga gurtaan custom hadda doonaysaana ha tagaan markaasii customadiina ha tagaan hadii aad Soomaaliland dhaqaale isku haysataan iyo customada gobolka Sool iyo markaasii cashuur urursiga waxyaalahaas anaga ku siinana ayaa la yiri waxyaalaha marka ganacsiyo yaryar oo kugu filan oo marka qandaraasidooda aanu ku siinano oo Itoobiya laaga soo dhoofinayo Soomaaliland waa inaad uga baxdaa gobolka Sool. Way. Ninki arintaasi way ku adkaatay. Arintaasi ninki dani aha markaa way ku adkaatay. Sidoo kale shalay waa inigi idin sheegay inuu sii maray markaasi jidkii la oran jiray wadadii la oran jiray Jinifaleega ee jidcadaha xagaafka ahayd. ee halkan iyo wardheer ka gudbi jirtay isla markaana jigjiga galbeed ka gali aan bari ka soo ka gali jirtay aan taan caqabado waaweyn ba kala kulmay caqabado waaweyn ayaa kala kulmay waa marka koowaad ee maamulkii kilalka ayaa amar waxa lagu siiyay in markaasi daaqadaha iyo albaabada ay ka xidhaan Saciid Cabdullaahi Dani oo Itoobiya dana gaar kale ah oo aanay la hadli karin oo aanay casuumi karin oo heer nooc kasta ay tahay aanay markaas ku soo dhaweyn karin kilalka isla markaana aanay ku soo dhaweyn karin markaas kilalka ama wax wasta aanay uga sameyn karin dawladda dhexe kilalku aanu uga sameyn karin iyo sida siyaasiyinta markaas saameynta ku leh sida ra'iisul wasaare ku xigeenka dhawaan la magacaabay ee ninka Ciise ee dirad iyo nimanka noocaas ah ee saameynta ku leh markaasi Itoobiyada federaalka dawladda federaalka Itoobiya marka ninki waji gabac ahaas la kulmay haddana wuxuu diray mar labaad oo markaasi u diray xafiisyo kale iyo meelo kale iyo wasaarado kale oo Itoobiya ka mid ah qaar ka mid ah wasiiradiisii raxan ka mid ah raxan ka mid ah wasiiradiisii iyo sekretaradiisii ayuu u diray markaasi wasaarado ka mid ah wasaaradaha dawladda federaalka ee Itoobiya taana waxaa kala kulmay sidoo kale waji gabax ayaa kala kulmay oo waxa weeyaan ma waxay ku wareegaan ba markaasi wasaaradaha iyo dawladda Itoobiya ay ku wareegaan xafiisyadeeda ay ku wareegaan ba saaxiibo iyo hoteello iyo waxay ku maaragtay markaasi ay ka daba wareegaan ba waxa muddo dambe si dirqiya lagula kulansiiyay maamulaha shirkadda Ethiopian Airlines sida sawirka idinka muuqata
وحان قابلي مركز دمان وزيردي داني مامليه شركة إيتوبيان إيرلينز واي محيك الربان إيتوبيان إيرلينز وحبا كمان ربان لكن مركي اي ميل والبيسكو قادين اي اي لكل من قولادا سيانا اسو تاكتي قولادا سيا اسو يرتاكتي او مركاسي اي اسورا قشاي ان اي مركا اي سلير سوران سيدو كلانا وحيالا ايقا ودان اه او ايتوبيان ايرلينس ودان اه كلا هذا الشيء محاي كوضا هالين هدبا ايتوبيان ايرلينس يو وزير رد الدني محاي كوضا هالين كو وحاي كوضا هالين هرتو وحو كلا هالي او ايو شاگان ان لقو ادو من دونو ان عيركا لقو ادو من دونو او ايو كسو سعطو لقانا ايا بابا نوغت كان هادا اي توبيا كان نوغانا ايان ان مركاسي اي دالكا جيري كريوا ايان ايجا ايو هقام ايو قبالات كوبا ان اي جيري كريوا ايان اي جيري كريوا ايان بوتلان اي جيري كريوا ايان سيدو اكلا ان لقو ادو من دونو عيركا او قناع سيقا لقو ادو من دونو او دولي ماديا دا ايتوبيا ان لقابا حلو اي اولو دهي ما دام السفارات دو دي مركاسي لاسو الله اللاباي اسلا مركان الدولة دو اي لوريك تي او ايان سفير كي اساقو مركاسي كابنا لولا ايا كابنا لالا دين ايا او ادي سببا حيليغن لچوغو واحي مركا داني هيدا اي كالي حيقا تا ايتوبيا نير ليس واحي مركا او بلان قادين هل ديارد او حمولة او تضبات كي هال مركزو دكتا قروي ان اي مركا ايوسو كردينيا هال ديارد او حمولة او وحيالها قدارتا اي وحيالها اوسو قاد غادا اي سيدو كلماركتا اي ان شادك اي وحيالها اوسو قاد غادا وال ديارد حمولة هال ديارد حمولة ويان ديارد حمولة اي وحي سيداوا قنعسي ويان ان هدود دونا وحويان وحصوصار كي دالك اي قنعسي دالك اي وحويان innagu aynu la soo baxnay weeyaan ayada kada laga keenaya markaasi aan muwaadiniinteen barnaamijkeenu intaas ayuu ku soo markaasi ku soo afmeereena wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.